بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. وحندونا يا مانتا إن نكاه الله ما المهم بأرمها تاقنا السومال لنك تاقنا كمتهي شرعي أو أي حكومة ديو مدحوينوه الرئي هول يا رئيستي ما كتلابستي سيدوك الأرمها دورو شوينك إيو أرمها dhaliyay muranka ee ah xad gudubyada iyo gacan dhaafka ay ku hayso xukuumadu hay'adihii kale iyo dhaadhaaradii kale sida baarlamaanka iyo garsoorkii ayaan doonaynaa wax ka tilmaamo. Waxaan leeyahay madaxweynuhu sharciga ayuu madaxweyne ku yahay. Hadduu sharciga ka talaabsado ixtiraam waayo dastuurka, xeerarka dalka uu yaala ku tunto yeelan maayo maamus madaxweyne. Waxaanay tahay inay hay'adaha sharcigu ee loogu talagalay inay ku soo dabaalaan sharciga, inay sharciga hor keenaan oo ugu yeedhaan ayay tahay. Waxaan leenahay Soomaalidu waxay tiraahdaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisu muxuu yeelaya. Haddii madaxweyne dalka u sarreeyay sharciga ixtiraami waayo, maxaa laga filayaa bulshada, shicibka guud ahaan iyo xisbiyada mucaaradka? Ma iyagun baa ixtiraamaya? Waa arrin runtii la yaab leh, aad u la yaab badan. Waxa aynu ognahay Soomaaliland dunidu ma ictiraafsana, waxaase dunidu inagu ixtiraamtaa xeerarka iyo dastuurka aynu dhigannay iyo dowladnimadaynu dhisannay. Haddii waxa aynu dhisanay la ixtiraami waayo, waa yaabe. Sidee dunidu inoo aqoonsanaysaa dowlad inagu aqoonsanaysa? Sidee karamadii dowladnimo u yeelanayna? nin tiisiisba ixtiraami waayo, mid kale ictiraafaysa, mid kale ogolaanaysa, mid kale ixtiraamaysa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa sharciga ku soo noqda, sharciga ku soo noqda. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso arrinta aan ka hadlayo, inaad isweydiiso, balse ila eeg muwaadin hadduu yahay kasta iyo kuwa aan la hadlayaba. Waxaan leeyahay gefafka dastuurka ee madaxweynuhu galay ayaan kuu sheegaya. Ugu horreyn, dastuurku wuxuu dhigayaa in lagu soo doorto shuruudo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin inaanu lahayn passport ajnabi ah. Waxaynu ognahay inuu madaxweynuhu leeyahay passport Jabuutiyaana. Meel uu kaga tanaasulay iyo meel uu ku dhibay midna ma jirto. Waxaad kaleed ogtahay, waynu dhammaanteed wada dareemi karaa ama sabab imikan ku caddaynaya, qodobka 114-aad ee waqtiga ansixinta wasiirada oo ah muddo 3 bilood ah, waa qodobka 114-aad ee dastuurka oo ah in muddo 3 bilood lagu ansixiyo wasiirada. Way muddo dhaafeen, waa kuwa weli baarlamaanka yaalla ee laga qeyrinayo. Haddii madaxweynaha sharcinimadii uu ku fadhiyey ay calaamad su'aal saaran tahay, wasiiradiisiina calaamad su'aal saaran tahay, bal sharci jabinta ka weyni xaggee weeye? Waxaynu kale ognahay markuu xukuumaddii laga yimaada madaxweyne iyo wasiiradii inuu xasaanadii baarlamaanka meesha ka saaray, oo inta ayar la qabtay jeel lagu riday, oo inta ayar la qabtay la garaacay, mayd maxaa u dambeeyay kaala siisido? Maalintii u dhaweyd baa u dambeysay, horena way u dhacday oo xildhibaandhakool bay ugu dhacday in la xidho. Ay maxkamaduhu diidaan u yaadan ma xukumi karo oo baarlamaanku ka hadlo oo dheg loo jalaqsiin waayo. Waxaynu ognahay xadgudubka suuqa xorta ah oo madaxweynuhu shidaalka cid u xidhay oo shirkada u xidhay keenaan qiimani loo gooyey, waana arrin ka soo horjeeda dastuurka oo tilmaamayo in suuqa Soomaaliland xor yahay. Fargelinta garsoorka ee uu madaxweynuhu ku tallaabsaday waxaa ku caddaynaysa maalintii dhaweyd uu ka hadlayey arrinta baarlamaanku ku muransanaa ee maxkamadda qaarkood u gudbiyeen oo sharcinimadeeda iyo sharci darradeeda maxkamadda laga sugayo, madaxweynuhu isaga xukunkeedii sii gaadhay. Waana arrin aad u qaldan in madaxweynuhu ka hadlo arrin maxkamad taalla. Waxaynu ognahay dowladda hoose oo dastuurkuna xusay xeerka gobollada iyo ismaamulka gobollada iyo degmooyinkuna uu qeexay hanaankay u fadhiisanayaan iyo hanaanka loo maamulayo, waxaynu ognahay fargelintii lagu sameeyey gebile iyo dalka oo dhan ilaa ma fariisan kartaa.
iyagoo aqlabiyada ay soo gudbiyeen dhag loo jalaqsiin waayay ee loo afduubay inuu meyrku kali taliyo waxa miisaaniyadda hadda hortaala la sheegay oo xildhibaanadii soo tabiyay hadda hortaala baarlamaanka ee golaha wasiirada ka soo gudubtay golihii lahaa ee deegaanku ma ansixin waana qeyr dastuuri waa qeyr sharci waxaynu ognahay faragelinta baarlamaanka ee dhacdadeedu qoyan tahay hadalkeedu qoyanaa weerarka laga soo maleegay madaxtooyada ee ahayd xeerkii madaxweynuhu soo celiyey ee uu saddexda bayj waraaqda soo raaciyey ee uu sheegay inay dastuurka ka hor imanayo inuu xeerarka dalka u yaal ka hor imanayo ayuu haddana baarlamaankiisii xildhibaanadiisiina soo abaabulay xukuumaddana soo abaabulay oo ku soo abaabulay baarlamaanka isagoo faragelinaya oo aakhirkii ay gaadhay cariyo wir iyo in xabadi ka dhacdo arrintaasu waa faragelin madaxweynahana waxaan arkay isagoo ka galgalanaya fallaadhi gelgelasho kaagama hadhoban leh madaxweyne waa ku cadaynaya xeerkay ka hadlayaan xeerarka la midka ah bal hadda ka nayleeg xeerka tamartu waa xeer baarlamaanku gudbiyey labada goloba madaxweynuhuna saxay waxaa xeerka tamarta la ansixiyey soddonkii abriil 2018 markaasuu madaxweynahu joogay waxaana lagu ansixiyey baarlamaanku ansixiyey 16 cod waxaanay u gudbiyeen madaxweynaha markii labada golba ansixiyey golaha guurtigu wuxuu isna ku ansixiyey 18 cod waxay muuqataa labada golba inay ku ansixiyeen in ka badan 3 meelood oo 2 meelood ama 2-3 majority taasoo uu dastuurku dhigayo dib looma celin karo xeerka noocaas waa inuu madaxweynuhu saxiixaa arrinta noocaas ah madaxweynuhu wuxuu damcay inuu dib u soo celiyo sida xeerkanba uu soo celiyey sidoo kale golaha wakiiladu wuxuu 19-kii juun madaxweynaha u diray warqad dib u celin ah oo madaxweynaha ku farayo in aanay u bannaanayn inuu wax ka bedeliya kaabis ku sameeyo xeerka oo aan dhaqan gelin wuxuuna ku lifaaqay jawaab celin sharci ah muddo 7-20 cisho ah markuu madaxweynuhu xeerkaas hayay wuxuu dhaqangelin ku sameeyey ama uu saxay 9-kii juun 4 maalmood muddo kadib ah wuxuu madaxweynuhu dib ugu soo celiyey xeerkii oo uu sheegay inuu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey wuxuuna soo bedelay qodobo badan oo xeerkaas ah bal u fiirso 7-20 maalmoodba xeerkaasu yaalay waa 2 qalad oo sharci mar xeer uu ku gudbiyey labada gole in ka badan 2-3 majority ayuu dib u soo celiyey isagoo aan dhaqan gelin markii dambana ee markii ku horeysayna baan leh 7-20 cisho uu la yaalay inta muddada uu yaalay iyadoo ay caan ka tahay ayay maantana waxay ku doodayaan mu muddo dhaafin marka waxaan leenahay xeerarku waxa loo eegaa waqtiga la saxay ee waqtiga ay waraaqaha la soo qaado looma eego waxaanaynu soo saari doonaa xeerar badan oo noocaas oo kale ah haddii loo baahdo oo caddayn u ah in waxa la ictibaarinaya ama la eegaya uu yahay goorta xeerka la saxay sida dastuurkuba tilmaamayo ee aan ahayn goorta waraaqaha la qaaday goorta waraaqaha la qaaday waa arrin maamul ee xafiiska kale la geeyey waxa sidaasi la mid ah aan tilmaamaynaa xeerarka kale ee uu madaxweynuhu ku tuntay xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee nambarkiisa la yaahdo 17-2015 wuxuu caddaynayaa magacaabidda wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan gaar ahaan wasaaradaha wasaarad walba wuxuu sheegayaa magaca iyo nidaamka ay leedahay hay-adahan dawliga ah waxay leeyihiin hanaan sidii xeerka loo sameeyey hanaan loo raaco iyo magacbixin iyo eray bixin bay leeyihiin sharciga wuxuu doonanaya madaxweynuhu ku tallaabsada maaha oo xeerkii jiray ee dhaqan galay ee labada gole ansixiyeen inuu digreetadiisa ku buriyo maaha waana sharci darro aan xuso qaar ka mid ah iyadoo xeerku dhigayo oo uu sheegayo wasaaradda maaliyadda mathalan tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu ula baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda meel sharciga kagama sugna wasaaraddu magac bay leedahay waxa xeerku ugu yeedhay wasaaradda caafimaadka madaxweynuhu wuxuu ula baxay
وزارة هرمانية عافماتك سواء حيرك إيجين وحيرك أغوية يعني وزارة بيارها وحمدحوين ولبحي وزارة هرمانية بيارها مدنا مو إيجين حيرك أغوية يعني وزارة بيها مو سنة وحو بحيي وزارة هرمانية بيها وفيرسو مركا مدحوينيه أينو نري إماتين كيسي شرع وكفر دي سدو حلال يستو مو علم باسبوركي وزير هذه ومقعابين مدة دي لاغو تلاق لها دستور خشيغي بارمان كي كموغين وزارة دينا سيدي لاغو تلاق لها مقعي دو قررا كموغين بل دولة دي سيا شرعين مديد سيدي وشريسا مالو كو صحي أو قلاتكا كو صحينا مينا نارك وزارة دها لكلا ساري مثلا waxay haydeen sharciga loo eego xeerka loo eego waayo wasaaradu magacabo xeerku bixiyay hadii laba wasaarad laga dhigay waan xeerka lagu noqdo oo sharciga dib loo eego wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay wasaarad sidaa u dhisan wuxuu kala u kala saaray wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda horumarinta miyiga ee reer miyiga malee ku qoran yihiin xeerka kaga qoran yihiin ma jirto xeerkanu waa xeerkii aasaaska xukuumadda iyo kala xadeynta hay'adaha lama beegin laana waxaan la siinayn حيرك يدستور كم هي مدة الهايم بان مدحوينها ملا أبو قشة سنين حيرك الدور شوينك أيها السجنة حد جد بكلام مده أويدين قيل هذه كذا عادي مركي حبناك مشكلة مجعابي يصيدوا كله حبنتا عجاسمها جود أو مجعابي أو تلمامي سي إن يعني شق عليها كمشينك أيو حشان سمدح بنان لكن سمدحوينه كسو مجعابي مدحتويه يلا طاير كيان بمعارض كدور شذا خو قلين بل سي دورشدون ايو غلان او انا عقبته نكون لكن سي شرعي دردو وحويين ما حلالينيسو وحا تاغن اسغنا قيلديسو خيرك ليهادو نمبر 14 اما لو نمبر 14 بل او فيرسو وزيرك ورفافينتو وحو يري خيرك وحو يري اوردو وي فرينيه مدحوينها كدبا حدلو وحي 13 مي ايا اوردو لا فريا ولبدودا labadooda isku khilaafay waa xukuumadii wasiirkii oo la magac afka madaxweynaan ku hadlaya iyo madaxweynaha isku khilaafay bin dooxii imi ka furan yihiin qofkii doonana uu furan kara madaxweynuhu wixii 13 ka meeba la furi kara marka la eego xeerka dhaqan galka ah ee 2012 la dhaqan galiyay iyo kan imi ka qabyada ah labaduba way ka duwan yihiin sidaa laakiin si madaxweynaha wasiirku umay aabayelno ma yeegin waa 26 ka juun ayuu dhigayaa maxay yeelay 26 ka December bay ka dhacaysa ruqsaddu xisbiyada 6 bilood baan laga jaray saasaan xeerku oranaya 6 bilood ka horba oranaya marka la diwaan gelinayo way waxaan u hadhay doorashada ay ku tartami lahaayeen oo December oo doorashada madaxweynaha ka dambeysa waana halka la isku hayay leeyahay doorashadii anagu ka hadlimayno ninkii u fadhiyowba ururada la furi maayo ka hadlimayno laakiin si ninkii doonayo 26 ka juun 2022 ama 2022 u soo diyaar garow xilligaasi diwaan gelintu taala tartankooduna waa December 26 keeda marka hadaa doonayso labada xeerba saasa ku qoran labada xeerba ka eeg saasa ku qoran ka qabiyada ayaan wali dhamaan yaki hore dhaqan galka aha labada midna may lama tixgelin ee afkooda waxay doonaan bay kaga yiraahdeen arinta sharciguna ma ha qofku wax doonay inuu iskaga hadlo waxay saacadadii tahay madaxweyne intuu is soo taago iska hadlo oo iska dhurmo oo wuxuu doono ku hadla waa marka aanu ixtiraamayn sharciga iyo xeerarka dalka u yaal hadii madaxweynuhu qarda jeexay oo wadadii ka baxay oo doonayo inuu digrootooyin ku maamulo dalka de ka yeelimayno waxaanu leenahay dib soo dib u joog ka yeelimayno waxaanu ugu yeerinaa hay'adaha ama garsoorka ama baarlamaanka inay sharciga hor keenaan waxan sharci jabinta ee uu ku talaabsaday in hay'ada xaq loo keeno xaq u lehi sharciga ku hor keenaan waxa wax lala yaaba in madaxweynuhu ka hadlo farmaajo oo ku ceebayo wax isagu sameynayo Soomaalidu waxay tiraahdaa maroodigu takarta ku taagan ma arkay ta ku taagan ka kala arkaa Carabtuna waxay tiraahdaa لا تنهي خلقا وتأتي مثله عادي دقن ريبي
وأد لا تما دو يسقي يوكله عيب عليك أما عار عليك يعني وحكويه عيب ركوا علينا مدح ويني وحعدتك كلا وجود ولا نسكن نقضي يسوع يا كو ما جيسو ده هذا جيان لو وارك هذا جابنا كلنا شرعي واكن دستور كي حركي هذا جو تاسة ميني عدك لو ود ولا لاتو وررت جوده هنا يجور جينا مسحنا أنت أنا عدك لو جدبين وكسور كيدنا إن هديت هاي تصوماليا يا هديت هاي تينبا عدك استو شرعي وكنت متوين كسور كيدنا معناه دمها إنه فرماشو رالك النهاي فرماش أنا جنا ما خصيه دل كان نما معمولة دل كيسو معمولة لكن سي وحنو لا نهاي حدو شرعي كوتون تي أدوجنا وات كوتون تي هاسو يا كاغ دا وقدام بين تذكر سو مالنا وحي سومري مرحلة كلا دون كوميسي كي بي سومري إنه ويد جديد هريه دو كوميسي إذا نويش ندولين كر ويد وحي سومري إن ديكتاتور كي يدولة دي رجيم كي ملتري جها ويد جديد إنه دولة إستان وحي سومرين وقتي أي دايدي يو إنن كغرقة ستا وقع عنقشو أو تليو وعقل قتلين وايو وقر قتليو وآي فوضو يا دايدي قشو ويكسو قد بيه وحاني مدوكو قادتي إن إنتي عقل قلها يتليسو وعقل قي بنانك وصابحو maantana waxay maraysaa marxalad la leeyahay kuwii talada hayay waa sharciiga u jooga way ka gudbi doona wax leena dadka reer Soomaaliland wixii aan sharci ahayn diida xaq leedu kuma laha anana waanu diideyna wax kasto aan sharci ahayn mana aqbali doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh